وينها دمان تود وسلام يا سلام يا عدنا هذا نختار ورنتي نوع هرمود from mother ke Somaliland haweenka ana Cumar Ilaye oo iyana ahay mudane en ana Cumar iyaduna ay noo ah hormoodka amba ku dayashada mudan ee ah gabadhii kaliya ee isu soo taagtay inay siyaasadda ka shaqeyso haweenka Somaliland anaga wada baqanayna tirina majlis sharxi xaga hore ma idin istaageen wada nadiimay ee tiraha hadaba gelaya runtii waxay leedahay sacab aad u ballaaran aan Cumar Ilaye en waxaan salaamayaa dhammaan hablaha halkan wada fadhiya anigoo mid mid u soo qaadaynin halkaa waxaa soo fadhida Saciid Ibraahim runtii oo iyaguna ah guddoomiyeyaashii nagaad soo maray ee baanta hawshan halkan ugu dabaaldegayna kabaha u gashaday en iyo dhammaan mid mid idin ma sheegi karo laakiin waxaan idin leeyahay runtii dhinacyada dadka aan eegayo oo dhan waxa weeyaan dadka aad iyo aadka aan hoosta uga xariiqayo ee u soo halgamayay xuquuqda haweenka muddada dheer ee ahayd 20-ka iyo dhowrka sannadood aynu doonayna in haweenku meel gaadhaan intaa mahadcelinta iyo haddaan ka togo maanta waxaan anigu u kacay khudbad dheer umaan kicin hablaheenna aynu dhegaysan doonaa laakiin waxaan u kacay oo keliya inaan idin furo saynu wada ognahay waxaynu muddo dheer ka soo shaqaynaynay inay haweenku ka helaan kuraasida baarlamaanka iyo golaha dowladaha hoose qoondayn gaara amba loo yaqaano kuraasida dumarku ay gaarka u leeyihiin afka qaraadna kootada looga yaqaan runtii marxalada aad u kala duwan bay soo martay hawshaasi maalin dhaweynta wuxuu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ku dhawaaqay inuu dumarka loo ogol yahay 200 iyo 2 meel runtii aad iyo aad baynu uga guddoonay waanaynu u mahadcelinaynaa laakiin maanta waxaynu halkan kala hadlaynaa dhammaan dadka ay qusayso ay u horeeyaan saddexda xisbi qaran waxaan leeyahay waa inaad u diyaar garowdaan iska ilaalisaan meel iska dhigtaan kuraasida haweenku ay ku leeyihiin xisbiyadiina waxaan la hadlayaa xisbiyada qaranka madaxdooda kala duwan waxaan la hadlayaa iyagana halka maanta baaq uga diraya golaha baarlamaanka Soomaaliland golaha baarlamaanka Soomaaliland waxaan leeyahay maanta baashaasi way idin hor imanaysaa waanad arkaysaan halka ay maanta marayso iyo halkay dumarkii maanta marayaan iyo sida ay runtii ay ugu soo diyaar garoobeen oo aanay maanta cidina ka lilijinahay marka annagoo ka laybaan ay tahay inay dumarku yihiin halbowlaha waddanka halbowlaha horumarinta Soomaaliland midibada iyo bilarska ay ku duulaysa Soomaaliland waxaan idinka filaynaa inaan si bilaamuurana oo biramurana oo aan ka shaki ku jirin oo aan dib u eegisi ku jirin inaad u sii dayn doontaan baanu idinka filaynaa haddii kale dee waa haddii kale yaani bilaay haween weynaha reer Soomaaliland koone ilaa koone waxay maanta diyaar u yihiin ina ay ka dhex muuqdaan golaha qaranka oo ay kaga dhex muuqdaan kootada iyo siyaabihii kale ee fursada u siin karta ay kaga dhex muuqan karaan runtii baaqa waxaan u dirayaa cid kasta oo danaynaysa horumarinta haweenka ka qayb qaadashada talada dalka talada dalka ka qayb qaadashadoodu baryo maaha waanu idinla leenahay reer Soomaaliland baynu wada nahay gabadh iyo nin baynu nahay gabadhuna reer Soomaaliland weeya ninkuna waa reer Soomaaliland marka horumarintana waynu wada leenahay ka qayb qaadashadana waynu wada leenahay talada dalkana waynu wada leenahay marka ragga reer Soomaaliland hadday tahay baaciic mushtarka hadday tahay siyaasiyiinta hadday tahay aqoonyahanka waxaan leeyahay maanta isgarab taaga haweenweynaha reer Soomaaliland ee daafaha Soomaaliland ka taageeraya kootada haweenka ee loo qoondeeyay runtii aad iyo aad baan idin salaamayaa waa inoo furaya waa anugu shirka laakiin khudbadaha iyo
sida ay soo martay aan runtii kootada haweenku in aanay ahayn wax laga maarmo oo caalamkuna ku shaqeeyo waxa inoo faahfaahin doona hablo fara badan oo ku qoran khudbadda maanta ayaynu dhagaysan doonaa. Marka intayna halkan fadhida waxaan leeyahay, inta maanta fursada u heshay halkan timid waxaan leeyahay, kolley malaha maanta 500 dumare kama yarini in walba wuxuuba laga rabaa inay 100 haweene gaarsiiso farinta, 100 haweene unbaa in walba laga rabaa. Marka waad garanaysaa lixaadka iyo xabiya waxaynu leenahay xoog aynu leenahay, haddii kale dee wadooyinkaynu mari, haddii la sukeen walba. Kolley hablihii is sharaxay runtii xusniba ayaan halkaa fadhida, xusni ayaa doon kuu salaamayay dhammaan ku arkaynin dhammaan looma kala hadhin. Madaxdii qaranka ee haweenka, madaxdii haweenka ee hay-adaha, madaxdii haweenka ee baacmushtarka iyo businesska, madaxdii haweenka ee waxgaradka iyo aqoon-yahanka maanta looma kala hadhin. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.